waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan oga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay Bacdul Afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigaani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leelefow oo ah ninka atooraha badda la jiila Filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caabiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliyeed loogu marhabaabiyey oo ah inay shabaab ka qayb qaateen ma jiraan, gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka isaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laisku dhuftay kadib ay bistoolad soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulshada Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag lixdan kun iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumku ku yidhi shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ugul waxay samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isi iyo kuma siinay kumbiigu malid shaqada anaa qabsanaya wixii hore u cunta Allah kugu anfaco. Dabadeedna ninkan uu gacanqaad bilaabay, iska qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay hal xabad uu gacanta ugu dhuftay, maadaama uu ka xoog badnaa intii laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku cadeed kiiska, bistooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi atooraha badda la dilayna soo gaara. Markii booliisku ay yimaadeen, intaysan imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman shabaab ah soo weerareen dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaasoo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaaliyeed uu ku sameynayo. Ugu dambeyntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaaleen ee ahayd maal adduunya oo dhan lixdan kun iyo wax jajab ah la jiro. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan xaqiijinaynaa gacanku dhiiglin in gacanta lagu hayo maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax shabaab ah intii soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiiglaha inuu asaga dilay shalay Bacdul Afurna ay dhacday. Waa mahadsantihiin, kiiskan sidaas uu u dhacay.